الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى واجباتك دينته اسكدر تشك مدقني وحيالها ينقح حرمينا اسكدر تشك مدقني islaamnimadu shan tiir bay ku dhisan tahay. Dhismaha islaamnimadaada shan tiir buu ku dhisan yahay. Tiirka koowaad waa shahaadateynka, tiirka labaadna waa salaada. Sida nebigu sallallahu calayhi wasallam xadiidka ibnu cumar fi saxiixayn ku sheegay, shantaa tiir: shahaadateynka, salaada, zakada, soonka, xajka. salaadu waa tiirka labaad oo ruuxa islaamnimadiisu aynan istaagaynin inuu la yimaado mooyaane. Waa arrin muhiim ah. Wax xubnuhu ay qabtaan oo camal ah ayadaa kow ka ah. Wax camal ah, fariidada ugu horeysa acmaasha waa iyada, waa xidhiirka Rabbi iyo addoonka ka dhexeeya. الله تبارك وتعالى قرآن كريم كأدب أوسو الحليي صلاة توسية سيساني وعن أتو كذا صلاة حفظية. وبالمناسبة صلاة تكذا وما بضنا إلا إلى هذا، لكن وحيو بضنتا إلا إلى هذا صلاة توسية حقاتية حفظية. وأنا كلدونتك aad baan rabbigeen tabaaraka wa tacaala digniin adag uga bixiyey salaada in la dayaco ama la fududaysto. Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeenna sal alay wasalam iyo xadiista iyo camalkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo madhabkoodiiba waxay isku raacayaan ruuxii salaada dayacay inuusan muslim ahayn, inuusan tirsanayn oo uusan ummaddan ku tirsanayn. Inii macnuhu sidaa yahay daahirka qur-aanka aayada ka mid a tilmaamaya. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo tabiyey dadkii naarta galay, su-aalihii la weydiiyey jawaabahay ka bixiyeen ayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala qaar ka mida inoo soo gudbiyey. Wahuwa alcaliimu alkhabiir, wuxuu inoo sheegay rabbi tabaaraka wa tacaala dadka naarta galay marka la weydiiyo maa salakakum fii saqar, war naartan saqara a maxaa idin geliyey, sababta idin keentay inaad naarta gashaan maxay tahay? Sababta ugu horeysay ku sababeeyeen inay saqara galeen waxay yidhaahdeen lam naku min almusalliin, maanaan ka mid ahayn kuwa tukada, cunto maanaan bixin jirin, maalinta akharaan beenin jirnay, dib bay ka imaanaysaa. Laakiin sababta ugu horeysay saqara gelisay waxay yidhaahdeen maanaan tukan jirin. Sidaas daradeed aayaddu waxay ku caddahay ruuxii salaada ka tegay inuu asxaabu saqara ka mid yahay, naarta saqara dadkeeda inuu ka mid yahay ayay aayaddu ku caddahay. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati lmursalaat markuu inoo sheegayey dadka beeniyey alla tabaaraka wa tacaala iyo aakhara beeniyey mukadibiinta ah ee aayaddu kusoo suuradda dhexdeeda aada ugu soo noqnoqday, waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun yowmaidin lilmukadibiin, mukadibiintu yay sifaatkooda waxaa ka mid ah waidaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuun, markii lagu yidhaahdo war rukuuca oo ilaahay dartii u foorsada oo sujuuda oo tukada mayna tukan jirin, mayna rukuuci jirin. Rukuucda waxaa looga cabiray salaadii baa laga wadaa, ilaa rukuuc keligeed oo salaad lahayn waxba tari mayso, cibaado madax bannaanna maba ahaba. Sujuudda waxay tahay cibaado madax bannaan oo sideeda ayay cibaado u tahay, laakiin rukuucdu waa inay salaad ku jirto.
sidaas daraadeed waxaa laga wadaa maynan tukan jirin markii salaada loogu yeero. Nacam, xayi cala salaa, xayi cala alfalaax buu maqlayaa, waa iska agmaraya, dantiisa maaha, ka loo yeedhaya maba ahba. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين. الله تبارك وتعالى آيات كلو قرآن كم ده أدومدي سلبوا أقيبي قار السجودة إيه قار السجودة إنت السجودة أيوتري ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ميادا أقيب alla inay u sujuudaan makhluuqaadka kor jiray ee samada ku nool iyo makhluuqaadka dhulka ku nool. Qoraxdu inay ilaahay u sujuudo miyaadan ogeyn? Dayaxu inay ilaahay u sujuudo miyaadan ogeyn? In ay geeduhu ilaahay u sujuudaan miyaadan ogeyn? Xidiguhu ilaahay inay u sujuudaan? In badan oo xayawaanaadka dhulka ku nool oo ku tukuba oo mara ka mid ah inay ilaahay u sujuudaan? إن بدن أو ضدك كم ذا وكثير من الناس إن بدن أو ضدك كم ذا ألا وي أسجودا إن بدن أو ضدك كم ذا أم السجودا وفي رسالة مركة آدم هل السوق قاري بالله قيبيي سمدي لما قيبيني ويحكون الله ملائكة يوحي كرتشري لما قيبيني dhulka makhluuqaadkii kale ku noolaa lama qaybinin, xidigihii lama qaybinin, geedihii lama qaybinin. Sidii loo soo waday markii la soo gaaray aadamaha, markii la soo gaaray buu laba u kala jabay. Marka kathiir, in badan oo ilaahay u sujuudaysa, iyo in badan oo ilaahay sujuuddiisii iyo salaadii diiday. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaalaa, inta salaada diiday xaqa calayhim alcadaab, إلهي عذاب كيسة إيا عقوبة ديسة إيا كركو دا كحق نقطي أو كسو قدو كوا جبتي كوا إلا عذاب هو مركز ربي وحود وبقي ومن يهن الله فما له من مكرم إد إلهي إهاني أو صلاة لآن لغي أو دين لآن لغي أو سجود لآن لغي إلهي با إهاني إد إلهي إهاني إد كرامين كرت مجرت إن الله يفعل ما يشاء. مركز أولي وحلق سيدا بيسي هذان خصمان اختصموا في ربهم لولا قلوا قارنا إلهي السجود ين قارنا سجود ديدين عذاب كقل يا أدونك أنت تشوغان صراع يا لولتن يا ضوض يا دقال باقر حي مركوا دد أن تكنين وقالا يدد تكدو إلهي السجود مسلمين آيات كاسي وحي كعديهن خطرت أيلي ذه روح السلاة دكتكي يحكم كي سوحوه. آيات كالا ربكين تبارك وتعالى وحي نوغو شيغي ما نيت قيامة مركا لطاقو ربي أدو مديس وحي وطوصي علامة ساق أيو فيديا نبي حديث كي سنة وحا كسوغا ساق إنو ساق ربي ساق أيو ألا فيديا تبارك وتعالى علامة دا مركا أركان دتكي مؤمنين تاها وي قرانا يانو مركا سي سجود لدادانا يانو kuwii aan ilaahay u sujuudistirin tukan jirin markay sujuuda is yiraahdaan dhabarkoodii baa wuxuu isu bedelayaa bir isku baxsan oo meelay ka laabantaba aan lahayn. Mar alla markuu fooruso rukuuc is yiraahdo ama sujuud aad is yiraahdo qadaad qadaad buu u dhacayaa, ma islaabi karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax weeyaan adduunka markay joogeen ayagoo fayow oo nabad qaba oo barwaaqaysan ayaa sujuudda loogu yeedhi jiray oo kaaleya tukada sujuudda la dhihi jiray diidi jiray. Maanta marka ilaahay hortiisa inay ku sujuudaan adan looma ogola, waa inay qadaad qadaad u duulaan markay foorosis dhahaanba. Waa calaamad ku tusaysa dadka salaada ka tagay inay ahlu shaqaawo yihiin, leanna waxa weeye intuu nabad qabay ruux ilaahay u sujuudi waayey الله هرتيس تبارك وتعالى إن سجود لغو كرامة يميا لأن سجود هو كرامة. آيات اللفتة لغا فهم يا ومن يهن الله فما له من مكرم ألا عدو الدين لآن لغو صلاة لآن لغو وائها نيست وادلو بي
salaadu waa karaamo, cibaadadu waa karaamo, ku xidhnaanta alle waa sharaf. Allah tabaaraka wa tacaala waa sharaf tiray. adduunka haddii salaad la'aan dhigin la dhiga, aakhare in lagu karaameeyo inay ilaahay hortiisa ku sujuudaan maya, waa arrin halisteeda leh. ruux ilaahay rumaysan oo aakhare rumaysan oo ilaahay inuu la kulmayo rumaysan oo salaad la'aan nool oo salaad la'aan dhimanayahay, waa cajaa'ib. nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan in uu yidhi ballanka iyo cahdiga annaga iyo gaalada noo dhexeeyaayo waa salaada, ruuxii ka tagaana waa gaaloobay. mar kale nabigu sal alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi ruuxa iyo gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga, ruuxa iyo gaalnimada iyo shirkiga waxaa u dhexeeya oo kala teeda waa salaada buu nabigu sal alay wasalam, salaada ka tegideeda waa. hadduu ruuxu salaadii ka tago, derbigii isagiiyo gaalnimada u dhexeeyey waa dumay. bimacnaa wax weeyaan islaanimo ma hayo waay. nusuustaasi waxay ku caddahay taariku salaadku iyo waxa weeye. riwaayo kale iyo lafdi kale oo xadiidku leeyay nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam, gaalnimada iyo iimaanka waxaa u dhexeeya salaada ka tegideeda. warku war cad waay, war la laaba maaha, war bannaanka yeelo. sidaasi ayaa asxaabu rasuulillahi sallallahu alayhi wasallamna ay qabeen. oo afarka saxiixa wuxuu leeyahay cabdullaahi ibnu shaqiiq, sida tirmidi sunankiisa ku yimid, wuxuu leeyahay saxaabadii rasuulku sallallahu alayhi wasallam acmaasha xubnaha laga sameeyo mid ka mida ka tegidiisa gaalnimo maynan u arki jirin salaada mooye. laakiin salaada haddii laga tago, saxaabadii nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waxay u arki jireen ruuxa salaada ka tegay inuu gaal yahay, acmaasha kaloo dhan maya. walaalayaal, salaadu waa furaha liibaanta, ka tegideeduna waa furaha khasaarada adduunya aakhiraba. maalinta qiyaamada markaad rabbigaa u tagto tabaaraka wa tacaala, waxa ugu horreeya lagaala xisaabtami doona waa salaada. nebi maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, diiwaanka ugu horreeya ee acmaashaad samayn jirtay lagula furi doono, lagu soo hordhigi doono, lagaala xisaabtami doono waa salaada. wuxuu nebigu sal alayh wasalam, xisaabtaa salaadu hadday hagaagto oo ruuxii salaada u hagto imtixaankeeda uu ka gudbiyo xisaabteeda, ruuxaasi nebigu waa liibaanay buu sal alayh wasalam, waana guulaystay, imtixaankii waa ka gudbay, khataroo dhan waa ka tilaabay, waa hagaagay. ruuxii salaada xisaabteeda ku dhaca oo salaadii ka fasaado, markaa nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, waa khasaaray, waana halaagsan, waa ku daayay kaas. camal kale waa laabaye, saka lama gaarin oo sadaqa lama gaarin oo xaj lama gaarin oo soon lama gaarin oo jihaad lama gaarin oo dacwo iyo lama gaarin, wixii khayraad ah oo silatu raxmi lama gaarin, salaadaa laysu dul fadhiyaa, salaadaa laysu dhex fadhiyaa, halkaasaa lagu kala baxaya. hadday iyadu socon weydo, wax kaloo soconaya ma jiro, ha islu goyni. nebi maxamed baa sidaa dhahaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa in fasada faqad khaaba wa khasir. ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a tabaaraka wa tacaala, iyo ixsaankiisa ka mid a. wuxuu nebigu sal alayh wasalam, addoonka markii salaada lagala xisaabtamo oo xisaabta salaada lagu furo, salaadii wuu tukan jiray, waa dadaali jiray, laakiin waxoogaa salaadii waajibaadka ahayd baa wax yaro dhidhimeen, yaa waxoogaa khalal baa galay, dulduleel baa laga soo baxay. alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'igtii buu leeyahay, fiiriya addoonkaygu wax salaadoo sunna ama lahaa, bal diiwaanka dibah loo akhriya, wax salaadoo sunna ama laha, mise waajibka bisu tukan jiray. haddii salaad waajiba keliya ay ahayd ayadiina khalal iyo wax isdhibaan, khalaas waa ku daayay. haddii loo helo salaado sunnaa oo tukan jiray waajibkii wixii dhex galay oo isdhimay, ayuu rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala ugu dhammaystira, imtixaankana saa kaga gudbiya,
أعماش إنتي كلنا هل كاسي مري ساب النبي محمد يري صلوات ربي وسلام عليه الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى عمل كاغا إن كل بنتو إن كل خسارتو حي كل حرنت هاي صلاة دواسي ده قاب كي أطلع ما إلى لسا ما تكتا ما كدة داشا هل كاسا وحول بكحري للحديث بقية بإذن الله وفي المزادة مزيد فصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحم لنا نكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم اللهم اجعلنا من مقيم الصلاة يا حي يا قيوم اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل أعمالنا وصالح أعمالنا يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله